waxaanu ku leenahay 13 November madaxweyne qaba doorashada aan madaxweynaha ururadana madaxweynihii ku soo baxa ayaa urur siyaasadeedana furi doono baan ku leenahay amba adiga ha ahaado amba cishra ha ahaado amba nin kalaba ha ahaade midda kale sharciga meel ka sarreeya ma jirto haddii maanta madaxweynaha sharcigu qaban waayuu qabanayaa berri war waxa weeye maalin walba laysdaawamay labada xisbi mucaarad ee maanta jira taladu iyaga uma taalle waxa u taallaa shacabka reer somalilan shacabka magaalada burco ee xarunta gobolka togdheer oo maanta la hadlay telefishinka c b a ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay furista ururada siyaasadda iyo sidoo kale doorashada madaxtinimada shacabka magaalada burco oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale waa kuwan in madaxdu ay ka waantowdo murankaas siyaasadeed waayo dadku waa iminka way ilbaxeen waxay garanayaan distoorkooda waxay garanayaan wixii saxa iyo wixii khalada wixii hore ee dadka la dhex dhigi jiray ee dadku ay maaragtaye ay celcelin jireen waxaad moodaa in laga koray iminka markaa sharciga in loo soo noqdo oo doorashadu sida u kala horeyso iyo nidaamku sida u kala horreeyo loo kala qabto saasaanu aanu taageersannahay madaxweynaha waxaanu leenahay waxa tahay dee meel madaxa la taabto oo dee kaa sarraysa ma jirto waddanka in aan khalkha la gelin madaxweynuhu marar badan oo su-aasha la weydiiyo layidhi madaxweyne ururada iyo doorashada ururada iyo doorashada madaxtooyada tiimaha soo dhow inuu madaxweynuhu sharcigii garan ayuu ogyahay in doorashadii madaxtooyada dastuuri tahay ka ururaha ma xisbiya qaran in la furaano dastuuri tahay labadaasina sidoo kale horeeyaanu xeerno jidaynay markaa madaxweynuhu dhowr meelood oo ka sheegay hadallo kala duwan buu sheegay wuxuu yidhi meelaha qaar doorashada madaxtooyada dhacaysa maalimii ugu dambeeyay xisbiyada mucaaradka ula kulma waxay isku afgarteen oo na soo gaadhay in madaxweynuhu doorashada waan qabanayaa waan la diyaariya budgetkii ku baxayay iyo komishinkii doorashooyinka qaranka markii dambena shalay toole markuu ka qayb galay ama maalinkii dhowd markuu ka qayb galay ciidanka qaranka xafladoodii wuxuu leeyimi madaxweynuhu intii maalinkii hore yimi in opposite ku ah marka anugu waxaan qabaa madaxweynaha horta inuu markuu madaxtooyada dib ugu laabto uu dad madaxtooyada jooga ay wixii waxaan ahayn ula imanayaan isaguna uu aqbalayo marka middan madaxweynaha usoo jeedinaya madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa inuu horta isagu mas-uul ka yahay dalkan wixii ka dhaca ee doorashada dastuuriga awgeed uga dhaca dalka haddii amni darra ka dhacdo inuu isagu kusuntan yahay haddii doorashada la qabto si wanaagsan loo qabto inuu isagu kusuntan yahay waxaan iyo ayaan darro ah oo dhibaato ah madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jiro madaxweynihii dhammaan ee qaranka oo aan xaq u lahayn inuu ka hadlo ururada furistooda iyo qabashada muxuu ahaa doorashada waqtigeeda oo dee ummadi ay mas-uuli nooga tahay oo aanu naqaano dee xukuumad waxay ka kooban tahay waa fulin iyo garsoor iyo sharci dejin commission baa hawshan bale doorashada qabashadeeda maalin walba ubax iyo raaya dalka ee laga farxin lahaa unbuu bombo ku tuuraya daraad baa ogeydano iyadoo kubad la furayo caruurtii yareeda ciyaarayso oo ay farxaansantay ayuu yidhi ururadu waa furanyihin waxaan munaasib ahayn midda kale sharciga meel ka sarreeya ma jirto haddii maanta madaxweynaha sharcigu qaban waayuu qabanayaa berri war waxa weeye maalin walba laysdaawamay labada xisbi mucaarad ee maanta jira taladu iyaga uma taalle waxa u taallaa shacabka reer somalilan lixda gobolba istaanbey baanu leenahay maanta wallaahi cirre la weydiin maayo oo billaahi la weydiin maayo oo tollaahi la weydiin maayo faysal la weydiin maayo wuxuu yidhi degta qaran rag lagu sido badhan reerka soo degay yahay reerka dabayaal hadduu kaaga jira dabac muuse mid horea ku dumay shalay waa 2 sannadood baad madaxweynuhu horreeyey somalilan ee cabdiraxmaan axmed cali isagoo aan dhammaysan cuna iyo caga iskaga duubtay 5 sannadood baa lagu doorto sharcigu ku doortay 5ta sannadoodba ummaddu fartay dhexda ka qanintay adaana afkaa ka sheego fartiina dhexda ka qaniini doontaan waxaa leeyay madaxweynaha qaranka waxaan farayaa in sidii doorashooyinka hore isku sidkan aad u qabatay ee sharaftiiyo guusho ay kaaga raacday sidii si lamida u qabaan ku leenahay 13 November soomaalidu waxay ku maamada oo la dhaamed sidee u kala sarreeyeen baa loo kala guraa waxaa la doonayaa sida sharcigu uu yahay 13 November inay doorashadii madaxweyne u dhacdo beesha caalamka iyo shacbiga reer somalilanba sidaasay doonayaan oo ay doonayaan inay saa doorashadii ku dhacdo wuxuu god ku ridayaa dimuqraadiyaddii dalka ayuu baabi'inayaa oo uu god ku ridayaa somalilanna maanta inna badan baa kusoo jeeda in la ictiraafaabaabay qarka u saarantay laakiinse ina biixi baa kala tuuraya oo ila meeraysa gelinaya oo baabi'inaya oo dalka iyo dadkaba baabi'inaya waxaanu ku leenahay madaxweyne midii adaabkeeda adiga haya doorashada madaxweynaha 3 urur baa gelaya ee maanta jira
وحويان وروسيا سيد مانتا بلو وعيا فرو يا سيد حدي حسبي بان لتر ووحان عقلي جيلي ومدنا ان مري عقلي جيلي وي صدح يا تومكا نوفمبر دور سيدي مدحوينها اللي قاعد دوني ام بحل ورهدات شو وكوهم بليننا ان بيحو ونكوهم بليننا حتى دور سيدي مدحوينها عاد نقعد شو سيدي هروب عبد الرحمن وكوهم بليني ايا وكوهم بليني عبد الرحمن يني كستو عاد كاي شبا هدي عاد لقاهرو إلى الحمد لله سبب الدنيا صدق يوتيوب كان نوفمبر يروح على الدنيا يروح على الدنيا ترشدي مدحوينها إلى تقبطه أيا الغربة أوران جيليا يا أوران يا أوروسياسيا يا بدوبيلا يا كلبا دوكسي تو بربان وهذا الكورونيا دي هو وحان لغافلي من السور توبس شاينا واحد في العيد ماذا قبانا يا دور الشدة وصناديق المثلية وقبانا يا وديوان جلينتا وبدداء وحبات سيديس أنا أقول عاردي كوكبصو. أطباد كنت بحكم ملتري كوماد قبصني. أطكي بعد ما أنت كنت جيسا. وحنو كلنا هاي. صدق حياته بكر نوفمبر مدحويني. قبض دور الشدة. أنا مدحوينها. وغدنا مدحوينه كوصوبها. أيا أوروسيا سديدة فوري دونو بانو كلنا. أم بعدي ها هادو. أم بعدي ها هادو. أم بعدي كلبها هادي. مدحوينها كوصوبها أيا فوري دونو. وغدت سيجيسو. صدق حياته حسب قرين باجيريا. صدق حياته بكر نوفمبرنا وحدا عسد ورشيد مدحوينا ولا قاعد ربا ولا قاعد فديا تحدا دي لما يرسو ودنا ولا قوة ودي دون كبرتكول يا شرعي بكوك على السعودة وحويا نجا ودن كينا وحويا لا دستور بويا لا شرعي بويا لا عيد كستابا وين تحقق لي صابان لا هاي ارتمرك ورا الشرعي قودن كلا تحقق لي اياه ونو ولا بقى ركتي صايم وقتاين وحكلي ومرض كوك على الدم يسامى لكوك على هاي شرعي تاي عالم كار كيسان مريكان عيد كاستا دولدا قلبيه دولدا بريبو waxay ku kala soo waa sharci iyo protocol wax xog xog leh waqtigan haadirka ma jirto waxaanu leenahay hadaan dadka shacabka aanahay hal tix galiyo protocol ga iyo sharciga wadanka u yaal madaxweynana waxaan leen madaxweyne Soomaalidu waxay taa madax meel ka sareeyo lama taabto ayaa la yiri waxa tahay cidiino madaxda ahayd hoggaanka yagi ba tahay odayga yagi ba tahay madaxweynaha yagi ba tahay وحادي هذا قيمة بدن إن تحقق لسه دستور كي النظام كشرعي قوي على وعاد كل قنطه ولا تحقق لسه وحنلاه هي أنا قط الله بسني كل ده شرعي أنا عارف سامي سني وحنو سامي سني أنا كوك على بحنو لما نحويه إنه شرعي قوي قرر يا نحويه إنه شرعي قوي قرر يا لكن وحيرت هاي كل إنه ده عسكري ده يو ودمر هو عسكر تيو مراه مقرس إذا ما قرر كتشوغان ومرخاس أنا يو إذا ما قرر كايو كدفاعية أيوب يرتب محويناها قاعد كل بوا قارن أيوة قاعد هاش ده هذا حقاتين درشين وقت كذا كوك قارن أيوة ده مركو عيدا كحلف ده ده كذا قارن أيوة حيري والردي بقى سهر يا مركها محويناها مركو عيدا خورت أيوة سهران يا عيدا كوك أيوة ودي درشين كوك رتشي يا وسلي يا هاي عيدا بقى ستأكل فلان ودك مركها خلق الجلي وحنوش شيء إن محويناها سبحان الله ودك إنه يتجلي لسا إذ ولا بوا أبا هنتي دول عدول بوا دورسها نبتقلد عدول بوا كشغالسها وعم كلنا مدحوينا شرعي قد دستور كذلك كل ده أنا وحنا سلاي ده مدحوينا إنترسكيس وعقبات قوانين دور رسالة قبض ده مدحوينا ونروح كل عرض دستور دستور كقرب كم إذا الشيء جي مدحيلات كمدحوينا مدحيلات كمدحوينا وعشان صار ما عليك فرد سكر ما علنا هذا كتر صوت حي لم عنا تاين عشور طلية قدم وادين ترسو مالنا أنا يدي خالي كاهين madaxweyne maanta dadka reer Soomaalina waxay midnimo uga baahi badan yihiin ma jirto unitina aad moodo in meesha ka baxday doorashadii ka hor dadku midnimo waxay ugu weyn haysteen waxay midnimo doorashadii kadib dadku way kala qaybsameen tafarruq baa yimi cid dib isku celiso cidii dadkii doorashadii xanaftii ay kala kaxaysay cid isku soo celisaan lama arag Axmed Maxamed Ibraahim Boqore wararka telefishanka CBA Burco.